salaatu salaamu ala rasuulillah waxaan salaamayaa taliyaha qaybta booliska baada saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka saaka waxaan halkan ka bilownay wada 400 oo mitir ilaa nus kilomitir ah oo ku leexata saldhigga booliska oo aad u dayacnayd oo biyo fariisan jireen dhagax dhex taallay halkaasaan rabnaa saaka haddii lahayd inaan hagaajino oo wada jay ah ka samayno laami weli awood isma hayno waxaa naga caawiyay ilaahay khayr siiyo nin diaspora oo la yiraahdo cabdikaafi cali ciise waxaan leenahay aad u mahadsan yahay waa nin dhalinyaro qalbi fiican weli waa ninka koowaad aan aragno diaspora oo yidhaaha war deegaanka bal waxaan aan wax ka qabto dadka la midka ku daysadaan leenahay iska daaya propagandada iyo waxyaalaha meelaha la fadhiisaan qof waliba wuxuu uu deegaankiisa gashaduu ku faani karaa aakhiriya adduunba aad iyo aad baan ninkaa dhallinyarada ugu mahad celinayaa hawshuna way ballaaran tahay oo ilaa 7-8 wadood aa magaalada hadda ka socota xilliroob baa lagu jiraa dadka waxaan leenahay nadaafadda ha lagu dadaalo cuduro halis baa jira ilaahay naga badbaadiyo waa xilli roob oo misena coronavirus iyo wax la sheegayo deegaanka guud ahaan waxaan ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan aad iyo aad ba u mahadsanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bismillaahi raxmaani raxiim sidaa horey kugu sheegayba waxaanu qabanaynaa wadada saldhigga waa rabna inaan carkaaweyno nin dhallinyaro la yidhahdo cabdikaafi oo reer qurbajooga ayaa wuxuu nagu tabarucay carkaawo saldhigga iyo udhexaysa intaa hadda aan falayno laamiga iyo saldhigga udhexaysa waxaa laga rabaa bulshaweynta soomaaliyeed meel walba ay joogaan bulshaweynta reer galmudug oo gobolkan u dhalatay sidii ninkaas cabdikaafi oo kale inay carakaawo loo saaraan wadooyinku waa badan yihiin waxaan rabnaa marka saaxiibkan qaaliga duqa degmada gaalkacyo oo mar walba u taagan deegaanka horumarintiisa ayaa reer garsoor gacantiisa soo geliyey haddee ammaan taageerag baa leh amaalkuu noo galay ayaa ugu shaqaynaynaa waa taageersanahay mudanayaal sida arkaysiinba wadadaa saldhigga waxay anfacdaa bulshada soomaaliyeed oo reer gaalkacyooda waa meesha keliya maxkamadda iyo saldhigga iyo amnigu ku yaallo waa meesha horumarinta u baahan waxaan rabnaa marka waxaa naga go'an bulshada inaan u shaqayno haddaanu nahay reer garsoor guddoomiyaha xaafadda garsoor haddaanu ahay waxaa xilka u qaatay inaan bulshada u shaqeeyo waxaana iga go'an mar walba inaan u shaqeeyo waana u tagnaa doonaa weligay waxaan rabnaa marka kaaliyadaha la midka cabdikaafi oo gobolka mudug u dhashay waxaan rabaa sidii asagoo hal shaksiya ayuu wuxuu ballan qaaday laamiga iyo saldhigga intuu dhexsa inuu carkaaweeyo dadkii dadkaa la mid akaa waa sugaynaa waa in soo dhaweynaynaa waxaan diyaar u nahay wadooyinka wadooyin la mid a oo halboolo sidaanu kale waa inaad uga shaqaysiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wadadan wadooyinka cagafta la mariyey inta cagafta la mariyey inta looga baahan yahay waddo ama baalla ha yaallo ama guri ha yaallo waxa weeye haddii ka wareejiyaan dad kale haddii laga wareejin waayo waa ku wareejinayna cagaftan ku wareejinayna gacanteena haddii cagaftan ku wareejinayna gacanteena ku wareejinayna waana wadada ballaarkeeda iyo wanaaggeeda baa dadka dan ugu jirta guryahuna dan ugu jiraan. Asalaamu calaykum.